agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland doctor maxamed cabdi xirgeeye ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska toddobaadka naasnuujinta oo lagu qabtay hotel mansuur ee magaalada hargeysa. munaasabadda xuska naasnuujinta oo sannad kasta adduunka laga xuso bisha siddeedaad kowdeeda waxay wasaaradda horumarinta caafimaadka somalilan sannadkan ka xustay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. xuska naasnuujinta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka, diinta iyo waqaafta, hay-adaha wasaaradda ay wada shaqaynta leeyihiin, dhakhaatiir, culimaa u diin, aqoon-yahanno iyo ardayda wax ka barata maxadka caafimaadka ee hargeysa. madaxa naasnuujinta iyo quudinta habboon ee dhallaanka fadxiya maxamuud axmed ayaa ugu horeyn ka hadashay faa'iidooyinka naasnuujinta uu leeyahay ubadka iyo waalidiinta. xuska toddobaadka naasnuujinta waxaa laga xusaa dhammaan caalamka oo dhan, sannad walbana waxa somalilan ay ka xustaa gobolladeeda, khaasatan sannadkan waxaa laga xusayaa lixda gobol iyo gobollada kale ee cusub. wixii degmooyinkana waxaa loo diray IC material ama waxaa loo yaqaano ay ku baraarugsanaanayaan si ay ugu baraarugsanaadaan halkudhigka sannadka. waxaa kaloo doorka nagala shaqaysay wasaaradda diinta iyo waqaafta oo kaalin mugle naga siisay maadaama naasnuujinta habooni. dhinaca kale, intii munaasabaddu socotay waxaa hadalka iska daba maray mas-uuliyiin ka socota hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka, dhakhaatiir iyo culimo. hooyada iyo ilmaha ayuu ilaahay ka hadlay habka loo nuujinayo naaska oo hooyada u siinayso iyo habka loo ilaalinayo hooyada naaska siinaysa ilmaha ayaa ilaahay ka warramay xuquuqda ay leeyihiin. ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi ilmaha waa in la siiyo 24 bilood, naaska waa in la siiyo, waana looga badin karaa, waana laga yarayn karaa. matalan sannad iyo 5 bilood, sannad iyo 6 bilood, sannad iyo 8 bilood waad ka dhigi kartaa, laakiin muhimmadda fiicani waa 24 bilood, waa 2 sannadood. The benefits of breastfeeding are countless. Breastfeeding, for example, it promotes brain development of a child. naasnuujintu waa mid aan la xisaabin karin faa'iidooyinka ku jira. naasnuujinta tusaale ahaan waxay kor u qaadaa maskaxda ubadka, waxay korisaa habfikirkooda iyo garaadka maskaxeed, waxay ku hagtaa in ay yeeshaan furin waxbarasho iyo horumar. Breastfeeding as another advantage is a key promoter of child birth spacing. faa'iidada uu leeyahay naasnuujinta ay u leedahay hooyada laftirkeeda oo iyada laftirkeeda kor ay u qaadayso immunitygeeda, ay ka ilaalinayso hadday si saxa ilmihii naaska u siiso inay dhaqso uur kale u qaadin, oo wuxuu noqonayaa a way of family planning ama birth spacing, kalgacayl buu u dhalinayaa hooyada iyo ilmaha. lafteeda ka hadla, anuu hooyaanay 7 caruuraan dhalay, intaana waan shaqaynayo, mid mooyaane, lixda kale baa loo shaqaynayaan dhalay. ilmahayga ugu yar sannad iyo 7 bilood baa naaska siiyey, intaana waan shaqaynay, mana odhanaya xitaa caanaan ugu darag. marka hooyooyinka waxaan ku dhiirigelinayaa inay aad iyo aad naasnuujinta ugu dadaalaan caafimaadka ama waxbarashada. annaga waxaana saaran mas-uuliyad inaanu ilmaha barro muhiimadda ay leedahay naasnuujintu, inaanu ilmaha kalaaska dhexdiisa ku barno, ilmuhu isagoo maaragtay aqoontii haysta inuu naga baxo, aqoontaasi inay naga gudubto oo ay tagto toos u tagto ama MCHkii uu ilmahaasi uu ka baragtisgareynayo inay tagto, inantaasi markii graduate garayso inay fully ka mas-uul tahay inay aqoontaa gudbiso. ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland doctor maxamed cabdi xirgeeye ayaa ka warramay xuska toddobaadka naasnuujinta iyo doorka caafimaad ee waalidka iyo ubadka. bulshada gaar ahaan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ay u leedahay naasnuujintu, waxaan jecelahay runtii, inkastoo dadkii iga horreeyey ay aad uga hadleen lana uga wada dharagsan yahay muhiimadda ay leedahay naasnuujintu, inaan aniga qudhayduna dul istaaga muhiimadda ay leedahay iyada oo aan la soo koobi karayn. ugu horreeya ama iyadu ay umusho
ama dambarkaas wuxuu muhiimad weyn u leeyahay ilmaha iyo hooyadaba waxa la socda maadooyin difaaca oo ilmaha ka celiya ama ka difaaca xanuunada ku dhaca xamse xayid wararka lanta afka soomaaliga ee CBA TV Hargeysa